xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano SWDCA xaruntooda Muqdisho ayaa kulan waxa ay ku qabteen la xiriira sidii loo wacyigelin lahaa loogana hortegi lahaa gudniinka fircooniga. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay wariye Maxamed Qays Xasan Maxamed. lixda bisha Febraayo waa maalintii loo aasteeyey ka hortagga gudniinka fircooniga ee gabdhaha yar. Haddaba xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey SWDC ayaa kulan looga hadlayay xadgudubyada dhinaca jinsiga ah ee gudniinka fircooniga uu ka midka yahay. Waxay u qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimada diinka, odayaasha dhaqanka, sharci yaqaano, dhaqaatiir dhanka gudniinka ah, haweenka qaar ee xiriyaha barakacyaasha iyo dhalinyaro. waxaana intii uu kulanka socday la isku soo hadal qaaday sida loo baaji karo ama looga hortagi karo gudniinka fircooniga iyadoo la sameynayo iskaashi gudniinka fircooniga lagu ciribtirayo oo aysan kala har u lahayn qaybaha bulshada ay ugu horeeyaan culimada diinka oo kaashanaya xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC la taliyaha dhinaca shariga xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC Zahra Maxamed Axmed ayaa sheegtay in dhib badan ay kala kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed gudniinka fircooniga isla markaana shoog ay ka qaadaan xilliyada qaar hadda islaamiyi ka shaqeynaya ama dhalmada ama gudniinka oo ayaga ruuxdu aakhir laga weydiin doono gabadha Soomaaliyeed ee jarjareen udigeeda baxay ama dib yar inuu ku dhaco iyadoo 2 sano jirto ama 3 sano jirto la leeyay dib ma ku dhacay ha hal toltolo marka waxaas maskaxda aan qabno oo bini aadanka agaba dhaasan shooga ay ka qaaday ee dhici karta cadawtinimo inuu u qaado bini aadanka oo dhan maxaa jiray iyadoo 2 sano jirtay xanuun bilaawday marka taasan rabnaa asan uga hortagi lahayn sidii ay ku nool yihiin gabdhaha muslimka adduunka in gabadha Soomaali ku noolaato naxariista ay heshay caafimaadka ay heshay waxbarashada ay heshay diinta inta meesha ay ka gaartay ay heshay marka hadda maanta waxaan ku faraxsanahay 26 kan sano Soomaali waxa uu ziyade cilmiga diiniga aa u ziyade Sheikh Maxamuud oo kamid ahaa culimada diinka kulanka ka qayb galay ayaa daha ka rogay sharci ahaanshiyaha gudniinka fircooniga maadaama lagu murunsan yahay iyo diinta waxa ay ka qabto marka ruuxa inta aad wacyi geliso aad wax u sheegto haduu sii wado ka way ka dambi gale laasi gabadhaada u roono gabdhaha ficeeda ayayna ka liidanin haddii islaan qaatinada intay ku geysay ee sidan ku sameysay hooyada dambi male waxba ha caafin ama caafi khayr ma baraadinaysayba ruuxa khayr aan maxal caafin ba adey weenaag bu kula raadinay gabadhaada dil mayna islahayn culimo u sheegtayna mayna arkin kitaab laga hadlina mayna arkin wax kanahiye mayna arkin waxa uu arkaysay wada iska toosan ee hadda kadib gabdhaha wacyi yeeshay ee wax garad ka yeeshay ee warka maqlay umbaa raba inay kala soocaano inta sunnada ahayn ay daayaan oo nabiga warkiisi gabdha ka hor yimid ayaa culimo ka hor timid ayna noqonin inta zaaidka oo ama fircoon iyo xagga ay kaga dareen ciraaqiyiintu ay ku dareen aan reebno shami wala tana kiisa suyudi waa muhadith waa nin jilaa waa nin weyn waa xasan buu yiri saasan ku dayinay mid ka mid ah dhaqaatiirta dhinaca gudniinka gabdhaha ayaa sharaxaysa dhibaatooyinka gabdhaha yar ee u geysto gudniinka fircooniga maalinta caalamiga ee gudniinka fircooniga ah maanta waxaan ka hadlaynaa waa gudniinka fircooniga ah gudniinka fircooniga marka waxaa lagu qeexay inuu yahay qayb ahaan ama guud ahaan in la jaro xubinta taranka ee habeenka xubinta taranka ee habeenka laba qayb ayaa loo kala qaybiyay qayb gudaha ah iyo qayb banaanka ah jariinkan marka oo gudniinka fircooniga wuxuu ku dhacaa qaybta banaanka ah qaybta gudaha ah waxaa ka mid ah ilmagaleenkii fallopian tube oo tubooyinkii soo qaaday ugxaanta iyo ilmagaleenka afkiisa intaas waa internal organs la isku dhaha or reproductive health iyo reproductive system ka qaybta banaanka ah ayaa waxa soo jirta marka faruuriyo oo labada faruuriyo laabi major iyo laabi minor laha waa qaybta waaweyn iyo qaybta yaryar kintirkii oo kore qaybtii dhalmada oo baarti kanaalaal dhaha oo ay soo marayeen caruurta qaybtii kaadid oo afka hore oo uri taraal dhaha oo kaad bareenka ah intaas waxa la isku dhaha vulva la isku dhaha waa qaybta kore ee external organs of reproductive system ka marka gudniinka fircooniga dhibaatooyin badan uu keenaa saan wada ognahay dhibaatooyinkaas xiliyay kala leeyihiin waxaa jirta dhibaatooyin dhow iyo dhibaatooyin dheer dhibaatooyinkaas dhow qofka markii cunugtan yar la gudaayo ee kala kulmi karto waxaa ka mid ah marka hore cunugta la dhaawaa lagu gudaa inay shoogto ama ay naxdo Umar Maxamed Umar Xirow oo isna ka mid ah culimada diinka kulanka qayb galay ayaa sheegay in culimada iyo wasaaradda diinta iyo qafta ee dawladda Soomaaliya isla garteen in laga warhayo xilliyada ay dhacayaan gudniinka si aysan u dhicin xadgudubyo dhinaca gabdhaha ah oo ku saabsan gudniinka fircooniga wasaaradana waa ka hadashay haddana waxaa laga sameeyay doona awareness fara badan kaasa wuxuu ka imaan doonaa go'aan ka imaan doonaa hadduu la idmo insha Allah ta'ala runtii
dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ka jira caado soo jireen ah oo inta badan ay isticmaalaan dadka taasoo loo yaqaan gudniinka fircooniga inkastoo ay jiraan hay'ado oo leeyahay gudniinka fircooniga sidii looga hortagi lahaa waxaana xarumahaasi hormuud u ah xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyay SWDC taasoo isku xilsaartay in bulshadeeda ay ka wacyigeliso gudniinka fircooniga sidii looga hortagi lahaa Maxamed Qays Xasan Maxamed Kalsan TV Muqdisho